afayeenka ah midowga ah musharaxiinta dawladda federaaliga Soomaaliya Ridwaan Haaji Cabdiwali oo shir jiraayd ku qabtay Garowe ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dawladda federaaliga Soomaaliya oo ku aadana in dalka uu aadayo doorasho waxana hadaladiisa kamid ahaa taan dhageysanay warkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha oo kaga hadlay in ay dawladdu ama xukuumadu gudagalayso doorashooyinkii iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qorqor oo isaguna ka hadlay inay dhacday in muxuu ahaa jawaab laga waayay dawladaha Puntland iyo Jubaland iyo madaxda iyo siyaasiyiinta kale oo muxuu ahaa tabashada runtii ka muujiyay arrimaha doorashooyinka. Anagu midowga golaha midowga musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan sidaynu ka warqabno waxaanu shirar ku qabannay magaalada Muqdisho bishii November aakhirkeedii iyo bishii December bilowgeedii waxaanu soo saarnay go'aamo runtii ku saabsan arrimaha doorashooyinka 18 qodob ka kooban laakiin ay ugu weyn tahay 3 qodob oo laga muujiyay runtii walaac aad u ballaaran qodobadaas waxa kala ahaayeen arrinta ku saabsan guddiyada doorashada oo xukuumadu ay sameysay oo ay ku jiraan shaqaalaha rayidka dawladda ay ku jiraan xubno ciidamada ka tirsan sida nabad sugidda ay ku jiraan muxuu ahaa diblomaasiyiin iyo dad kale oo taageerayaal ah musharrax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa kale oo qodobada konseenka laga muujiyay ka mid ahaa arrinta Somaliland oo doorashadood magaalada Muqdisho ay ka dhacayso oo ay ahayd in maamulka iyo habraaca iyo guddiyada iyo doorashadaasi loo daayo guddoomiyaha aqalka sare mudane muxuu Cabdi Xaashi oo isagoo ah xubinta ugu sareysa ee la doortay ee ka soo jeeda Somaliland ayna tahay isagoo la tashanaya haddii ku xugmaayo siyaasiyiinta kale oo ra'iisul wasaare kuma xugeenku ku jiro iyo madaxda kale ee meesha gobolada ka soo jeeda in ay qabtaan oo iyagu ay maamulaan oo iyagu haddii ku xugmaayo habraaca dejiyaan oo guddiyada ay magacaabaan doorashooyinkaasi waxa kaloo konseen badan uu ka jiray arrinta Jubaland oo iyadana aanu caddaynay inay tahay maamulka dawliga ee ka jira Jubaland oo hoggaaminaya mudane Axmed Madobe in maamulka uu doorashadaasi isagu u maamulo oo ay caddayd in aanay ogoleyn dawladdu ama madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in doorashadaasi ay u dhacdo wajigii la rabay. Soo jeedinta ka bacdi waxaanu galay oo naloo soo jeediyey inaanu arrintaasi la dhexdhexaadiyo oo waxaanu ogeyn madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qorqor wuxuu noogu yimi halkii aanu shirka ku qabannay isagoo naga codsaday inaanu arrinta aanu ka odeeyo runtii waanu ka aqbalay ilaa hadda waqtiga jawaab sax ah madaxweynaha naguma soo laabanin sidoo kalena bulshada rayidka aanu yimi iyaguna waxay naga dalbeen inay arrintaas dhexdhexaad ka noqdaan mandate baanu siinay dhinaca xukuumadda ayaa mar walba ka mad xadeeyay inay arrimahaasi furaan u aqbalaan. Waxaa kaloo dhacday magaalada Galkacyo waxaa ku jiray Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qorqor waxay ku heshiiyeen qodobba ay ka mid ahayd in la qabto doorasho wada ogol ah oo dadku runtii ay markhaati ka yihiin oo dhexdhexaada arrintana aad iyo aad baan u bogaadinay waa taageernay. Ugu dambeynna waxaa dhacay shirkan hadda Garowe la isugu yimi oo labeentii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka iyo siyaasiyiin iyo indhargaradba lagu kulmay. Intii shirku uu socday waxaa garab socday shir ducoodiyo ay ku tashanayaan madaxda dalku waxaa runtii aanu shir isugu nimi oo halkan ku shiray madaxda ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiyaha aqalka sare ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo 3 isteed madaxdooda Puntland Jubaland iyo Galmudug kadibna shir ayay annaga ay nala yeesheen haddaanu nahay midowga golaha midowga musharaxiinta waxaanu si qoto dheer aanu u falanqaynay arrimaha laga tabanayo doorashooyinka si ay dalka uga dhacdo doorasho xor oo xalaala oo waqtigeedu ku dhacda waxaana runtii la isla qaatay arrintaasi in la galo waxa aynu ogeyn 3 qodobeen hadda sheegay in 3 annagu aanu markii aanu madaxda la kulanay aanu ka wada hadalay fikirkaygana ayna weydiiyeen waxaana markii dambe ay nala garteen in arrintaasi laga odeeyo labada arrimood ee ah arrinta Somaliland oo ay joogeen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo labaduba ah xubnaha siyaasiyiinta ugu sarreeya dalka ka soo jeeda dhinaca Somaliland
waxa la isla qaatay in arinta loo madax baneeyo doorashadaasi inay habraaciide iyo gudiyadeeda iyo taladeedaba ay yeeshaan dadka Soomaaliland ka soo jeeda iyadoo labada oday ee runtii hoggaaminayaan arinta ku saabsan gudiyadana waxa la garwaaqsaday inay laga maarmaan tahay si ay doorashadu dhexdhexaad u noqoto in laga saaro xubnaha nabad sugidda ah kuwa shaqaalaha dawladda ah kuwa musharax gooniya u xaqlinaya si doorashadu ay u noqoto doorasho dhexdhexaad ah oo xalaal ah arinta Jubaland aan madaxdii markaa hawshaas ku mashquulsanayd oo ka mid ahaa Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo sidoo kale Rasuul Saare Ku-xigeenka iyo golaha gudoomiyaha golaha shacabkuba arinta in loola laabto madaxweynaha oo Muqdisho ay aadaan oo ay go'aan iyo jawaab ka keenaan baa ballanku ahaa muddo 3 bishood ay waqtigaasi qabsadeen waxa weeye waxaanu halkan u fadhinay oo aanu sugeynay oo aanan u anba bixin in arrimahaasi jawaab ka soo laabato waxa aad iyo aad fajiciso noogu noqday oo lama filaan ahayd maanta inaan dhageysano war ah in Prime Minister-ku yiraahdo doorasho loo dhaqaaqayaa haba yaraatee muxuu ahaa Axmed Qorqorna uu yiraahdo jawaab baanu ka weynay madaxdii halkan noo soo dirtay arintaasi nasiib darro arin maaha xaqiiqa waa arin xaqiiqada aad uga fog weeye Axmed Cabdi Kaari Qorqor jawaab naguma soo celin Mahdi Guuleed jawaab naguma soo celin golayaasha kale ragga ka tirsanaa naga tagay jawaab naguma soo celin balse waxaan ku baaqnay in ay xafladda qaarkood ay ku soo laabtaan si aanu arintii jawaab aan uga helo arintaasina ma ay dhicin waxay ahayd arin mufaajaa oo la yaab leh in maanta hadalkaasi uu soo yeedho waxaanu sheegaynaa in aayna haba yaraatay madaxweynaha dalku uuna diyaar u ahayn dalkan doorasho xalaal ah oo xor ah oo wada ogol ah inuu ka qabto waxaana taasi cadeyn u ah intii hawlahaasi socdeen oo dhan madaxweynaha qaranka wax jawaab lagama hayo wuxuu aamusay wax hadal oo hadda uu arrimaha ka sheegay ma ay jirto sidoo kale waxa cadeyn u ah xukuumadda hadda dalka joogta in ayna haba yaraatay dhag jala qusinin oo ay hawlaheedii caadiga ahayd iyadoo ay ka hadhay mandate-kii madaxweynaha iyo dawladda dalka joogta muddo ka yar bil ay ansixinayaan oo ay doonayaan inay safiiro ay magacaabaan oo aynu ku sigteen inay heshiisyo caalami ay galaan oo runtii ay u socon weyday taasi waxay daliil u tahay siyaasadda muxuu ahaa guracan ee ah laysu joojin maayo waxaan doonaynaa halkan runtii inaan ka sheegno dalka waxaa mar walba loo baahan yahay nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee ka hirgalay 4 sanoba in doorasho la qabto inuu sidiisa u socdo u shaqeeyo dadka Soomaaliyeed waxaan u cadeynaynaa inaan anagu u taaganahay nabad inaan u taaganahay doorasho xora oo xalaal ah oo wada ogol ah wixii intaa khilaafsan runtii mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo doonaya inay maroorsadaan ama ay boobaan doorashada taasoo aanay suurtagal ahayn ama aan la aqbali doonin runtii shirka jaraa'id arintaas ayaan u qabannay Maxamuud Faisal TV-ga raadiyaha dawladda Puntland Garoowe.